السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب السود هذا ملك ستوت شقتهم ولا لك عبد الرحمن أو إذا لك السود هذا موقع الصوب ما أنت أيو مركل أيو حب أنت نعيارها أو أينو ما أنت كذا لدون قدر بعد مهيبة فلا نحط تقول صوت يوتيوب قناتك سبسكرايب صار فيديو قناة لايك صار هذه أدوات ما تصنت هاي إما كان حب أنت نعيارها أيو نقدر لدونا ما أنت أو أينو كذا بعدين قدر بكل أو مهيب أو inosis on tona keni qodobka sukowada inuu gali doona xidigaasi kooxda liverpool maxamed salah wan ixtiraamaya turkan club laakin hal arin ayaa jecelahay xidigaasaga saaka dhawaajiyay xidigaasi kooxda liverpool ee maxamed salah ayaa sheegay qabitaankiisa inuu doonayo inuu si joogto ah u ciyaaro kulamada kooxdiisa xidigaasi maxamed salah ayaa wareysiiyay shabakada bein sports kaas oo la baahiyay qayb ka mid ah halka la baahin doono iyada oo dhammaystiran maanta oo jimca ah saalax oo intaasi ka hadlaya ayaa yidhi waxa aan jecelahay in aan ciyaaro dhammaan kulamada inkasta oo aan qadarinayo go-aanada tababare Jurgen Klopp kaas oo go-aanka kama dambaysta ah gaadhi karaa xidiga reer masar ee maxamed saalax ayaa ciyaaray inta badan ee kulamada liverpool marka laga reebay inuu kaydka kale hel kulan laakiin beddel ku soo galay kulankaasi ugu dambeyntii dhanka kale kooxda liverpool ayaa isku diyaarinaysa in ay la ciyaarto kooxda man united kulanka adag oo ka tirsan horyaalka premier league kana dhici doona garoonka anfield liverpool ayaa ku jirta musiibo dhaawacaya hayo waliba natiijooyinka xun oo kulamadii ugu dambeeyay ah waxaana si aad ah u doonaysa in ay ku soo laabato wadada guulaha haddaba waxa aan halkan ku soo bandhigi doonaa su'aalaha uu jurgen klopp wajahayo ka hor kulanka man united su'aasha koowaad ayaa ah tan la isku hayo oo ah ayaa kori doona daafac dhexe Joel Matip ayaa la filayaa inuu seego kulanka isagoo oo aan weli ku soo laaban tababarka taas oo jurgen klopp hor dhigaysa su'aasha ugu adag kalsoonidii uu ku qabay xidigaha dayaqa ee Phillips iyo Ray Williams ayaa lutay kadib kulamadii ugu dambeeyay taas oo keentay inuu klopp daafaca ka yaarsiyo kabtankiisa Jordan Henderson xidigahaasi iyakuna Wijnaldum iyo Andy Robertson ayaa sidoo kale ka ciyaari kara daafaca dhexe sidaas darteed waxaa la sugayaa cidda uu klopp ku bilaabi doono daafaca dhexe su'aasha labaad ayaa ah miyuu Thiago ku soo bilaaban doonaa xidiga qadka dhexe Thiago Alcantara ayaa ka soo laabtay dhaawac waxaana uu ilaa haatan soo bandhigay qaab ciyaareed fiican marka uu ku bilowday shaxda xidiga reer Spain ayaa ku bilowday shaxda reer Discolankii Southampton laakiin aan soo bandhigin qaab ciyaareedkii kulamadii hore ee uu ciyaaray sidaas darteed klopp ayaa la sugay in uu ku bilaabo Thiago shaxdiisa kulanka Man United iyo in kale su'aasha saddexaad ayaa ah da'yar mise khibrad klopp ayuu markan horyaala go-aan adag ilaa uu doorto midkood xidigaha Ryan Williams iyo Phillips daafaca dhexe waxaana laga sugayaa go-aan qadka dhexe ah haddii uu Henderson ka ciyaaro daafaca dhexe Thiago ayaa booskiisi ka ciyaari karaa iyada oo Wijnaldum ka ciyaari doono booska kale hata booska kale ayaa la sugayaa cidda uu ku bilaabo James Milner mise xidiga da'yarka ah ee Curtis Jones kaas oo qaab yaraad fiican soo bandhigay ama xidiga Oxlade Chamberlain dhankaasi kale xidigaasi Paul Pogba oo fariin adag u diray Liverpool kana hadlay rajada United ee horyaalka xidigaasi qadka dhexe ee Man United Pogba ayaa ka hadlay habka ay kooxdiisu ku garaaci karaan Liverpool kulanka xata ee horyaalka Ingiriiska waxa uu kulankan aan noqonayaa mid adag mana noqonayo mid go'aamiya xaaladda horyaalka Liverpool waxa ay soo galayaan iyaga oo doonaya guul halka United doonayso dhibcaha ka sii dheereysta Reds halka arrin ee aan uga badin karno waxa ay tahay in aan xoogga saarno ciyaarta iyadoo deganaasho aynu muujinayno kana fogaanayno qalab dhaca waayo waxa yaabaha wanaagsan kuma yimaadaan sahal ayuu sii raacday Pogba dhanka kale xidigaasi Man United ee Pogba ayaa waxa uu qiray in kastoo horyaalka adag yahay xilli ciyaareedkan haddana ay kooxdiisu awoodo in ay u tartamo in ay qaadaan horyaalka kaasi oo muddo ka maqan kooxdaas kulanka Liverpool shaki kuma jiro in uu noqonayo mid cadiyaha lagu dagaalamo balse waxaa inaga go'an in aanu guul ka gaarno waliba si hayno wadada guusha United oo kulankii ugu dambeeyay ka badisay Burnley ayay kula wareegayeen horyaalka kaasi oo ay ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2013-kii.
Arsenal oo barbardhigaya Tottenham kala kulantay Crystal Palace. Kooxda Crystal Palace ayaa barbardhig ku qabatay kooxda Arsenal kulanka dhacay Emirates kana tirsanaa horyaalka Premier League. Qaybta hore kulanka ayaa ahaa mid adag oo ay labada kooxoodba si fiican u bilowdeen, iyadoo koox walba doonaysa in ay hoggaanka qabato kulanka. Crystal Palace ayaa u muuqatay kooxda Crystal Palace ayaa u muuqatay kuwa ka firfircoon kooxda Arsenal dhanka fursadaha weerarka iyo marar badan halis geliyay kooxda Arsenal. Labo fursadood oo fiican ayaa Crystal Palace birta ku dhufatay, halka uu mid kale gool hayay Leonas sameeyay badbaadin cajiib ah. Dhanka kubad haynta waxaa ku fiicnayd kooxda Arsenal maadaama ay Crystal Palace ku badnayd dhanka weerarka mar walba oo ay kubaddu heysatana weerar qaadaysay. Waxaa barbaro goolo la-aan ah ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta oo aynu labada kooxoodba wax gool ah kala dhalin. Qaybtii dambe ee ciyaartaasi Arsenal ayaa qaybtii dambe kusoo gashay tartan cusub, iyagoo oo doon weyn ay jabiyeen daafacay kooxda Crystal Palace dhigatay. Dhanka kale, Crystal Palace ayaa qaadaysa weeraro Rogan Ellis ah oo ay dhowr mar ku halis geliyeen kooxda Arsenal. Labada kooxood ayaan ka daalin ay nasiibkoodii ku tijaabiyaan weerarada ay qaadayaan, weliba ku dhaliyaan goolka ay wax kaga bedeli karaan ciyaarta. Waxaa ugu dambeyn barbar goolo la-aan ah ku dhamaatay ciyaarta oo ay labada kooxood ku kala baxeen barbaro natiijo eber iyo eber ah. Dhanka kale, kooxda Atletico Bilbao oo finalka Super Cup-ka iska xaadirsay Real Madrid ayay ka badiyeen xilli ay balansadeen kooxdaasi Barcelona. Kadib qaladaad dhanka daafaca ah, Real Madrid ayaa ku hartay semifinalka Super Cup-ka, waxaana tuu aan hal ku garaacday kooxdaasi Atletico Bilbao. Qaybtii hore waxaa lagu nastay laba gool oo Real lagu lahaa, waana kaliya laba fursad oo ay heleen kooxdaasi Atletic. Real kubadda iyaga ayaa haystay, balse halis gelin muuqata kuma aysan samayn Atletic Bilbao, halka kooxda kale ay ku tiirsanaayeen kubadaha rugaal celiska ah. Real waxa ay ka sheegayeen in ciyaartoyda si kabadbads ay boosaskooda uga tegayeen, waana mid keentay in gool koowaad laga helo kadib qalab daafaca kuwaas oo boosaskooda kabeenayay, waxaana goolkaasi daqiiqadii 18-aad ka dhaliyay xidigaasi Real Kerkia. Real ayaa si sax ah kubadda ayma aysan samaynin, halka Atletico Bilbao ay daafac ahaan aad u wacnaayeen, weliba kubad kalsooni leh ayay soo bandhigayeen. Atletico Bilbao oo ku tirsanayd rugaal celiska ayaa waxay Real ku qasbeen in qalad rikoore ah galaan, waxaan mar kale daqiiqadii 80-aad dhaliyay xidigii goolkii hore dhaliyay. Qaybta labaad, Zidane waxa uu horay u soo geliyay Nico Fernandes oo loo saaray Varane. Real aad ayay u dadaaleen, balse nasiibka ayaa bilowga qaybtaasi labaad ka macnaa. Daqiiqadii 26-aad iyo 86-aad Real birta ayaa diiday, waxaana sidaa sameeyay asaasi iyo wiilasha Zidane ayaana ku badnaa maamulka kubadda. Real oo gool raadis ahayd, waxaa daqiiqadii 77-aad loo ansixiyay gool uu dhaliyay Benzema kadib markii VAR lagu soo laabtay, waxa uuna Zidane bedelkiisa kala sameeyay daqiiqadii 90-aad oo uu kusoo geliyay Vinicius Junior iyo Valverde oo loo saaray Hazard iyo Modric. Real cadaadis ayay saareen kooxda Atletico Bilbao, kuwaas oo dib u gurtay, balse rugaal celiska halis ah ayay ku ahaayeen, waxaana daqiiqadii 79-aad gool xaqiiq ah ka badbaadiyay goolhayaha Real Madrid xilli Benzema looga gool laga diiday daqiiqadii 18-aad sababta la xiriira offside. Dhammaadka Real si weyn ayay neefta ugu celiyeen kooxda martida, balse daafac ahaan ayaa loo hortaagnaa xilli Real mararka qaar rugaal celiska lagu dilayay, waxa ayna ciyaarta ku dhammaatay 2-2 gool oo ay Atletico Bilbao ay iskaga xaadiriyeen finalka Super Cup-ka oo ay ku arkayaan kooxdaasi Barcelona. Sayuun ugu eegahay xubinteena ciyaaraha oo aan maanta kaga hadlaynay xubin kale oo muhiim ah oo aynu kasoo xulanay xubinteena ciyaaraha.
markasta waxaanu taaganahay waa dhirinka liitina fadlan hadoo ku cusubtay youtube channel ka subscribe saar videodana like saar subscribe tuwaan oo dhirinka liin fadlan subscribe markaas saar saaca aan kula hadlayo subscribe saar ana naga ilaawin subscribe ta videodana noo like kare waa walaalkiin abdurahmaan oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo iyo kulan kale oo xiiso leh.